xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa munaasibad soo dhoweyna u qabtay beel ka mid a beelaha dega magaaladaasi togwa jaale. Munaasibaddani soo dhoweynta ahayd oo lagu qabtay maka al mukarama hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada togwa jaale, mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee magaaladaasi togwa jaale, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada togwa jaale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii. waxaynu u baahan nahay sinaan, waxaynu u baahan nahay horumar iyo barwaaqo. Muuqaatayaal ma yihin, waxaanu ka midha dhalinaynaa oo aanu taageero mudan iyo maxadba u haynaa xisbiga waddani. Waxaanu nahay meesha Samaroon inaad tabakahayn, waxaan anagu xududayada caqliga iyaga cilmiga iyaga adduunka iyaga inta waxaa la garab joognaa waddani. Soo waddani ma yihin? Soo waddani ma yihin? xisbiga kulmiya oo runoola jiray kulmiya madaxda ay ku tegayaan taariimina kulmiya waa yimide waa taariimnay baan taaganahay maanta haddaan dhalinyarada oo jeclanahay xisbigii kulmiye waa dadka ku dhex wareeray baan ahaa, dadka ku dhaba waashay baan ahay, danahoodu seexay baan ahaa. waan soo dhaweynayaa beelweynta Samaroon ee halkan isugu tegay ee xafladda dhigatay ee xisbiga waddani ku soo biirtay aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Maanta Soomaalida halkay marayso waa taxabaa arkaysaa aad gaarsiiyey maanta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa dhahdaan waxbaan qabaneeday ku faanaa habeenaysa TV-ga ayaan arkayay wadda heblaayaanu samayn waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada togwa jaale.